meedkooda iyo dhaawacoodii hadeerna wuxuudina meeshii baan ka urursan dadkoodina sidii buu dhuurtii u yaala halkaa dhurwaaga walba ku casheen jiray ba Cabdixakiin uu ku casheenaya ila tahay baabuur laga gubayna waa jiraano soo koobo hawsha saaka dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay nimankii de waxa weeyaan weligoodba sameen jiray ficilada bahalnimada ah Basaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal ee dhowr jahada bariga oo dhuurta iyo halka ee weerar waxay ka soo qaadeen toosa kan galbeedkana ee waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen weerarkiina iyadana tooska ahana way ka soo qaadeen nimanka waxa weeye dewaaniman dulmi iyo xaq darro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda ma garanaysaa shacabka iyo ummadda xaq u dirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay nimanka waanu jabinay ilaahayna xaggiisa waa ka jabiyey meydkooda iyo dhaawacoodii hadeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka urursan dadkoodina sidii buu dhuurtii u yaala halkaa dhurwaaga walba ku casheen jiray ba Cabdixakiin uu ku casheenaya ila tahay baabuur laga gubayna waa jiraano waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay sida aan filayno waxa weeye booyad shidaal way ka gubatay gooch cadana wax weyn ba gaaray oo qiiq fara badan ba ka baxay hubiyaasha iyo hubka aan ku ridaynay u geysteen anaga dhinac ayaga dhowrna oo dhimashii way jiraan waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo dadkooduna sidii buu dhuurtii u yaala halkaa dhurwaaga walba ku casheen jiray ba Cabdixakiin uu ku casheenaya ila tahay baabuur laga gubayna waa jiraano waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay sida aan filayno waxa weeye booyad shidaal way ka gubatay gooch cadana wax weyn ba gaaray oo qiiq fara badan ba ka baxay hubiyaasha iyo hubka aan ku ridaynay u geysteen waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaaran baan u geysanay imikana waa ku sii wadaynaayo maalin kasta ay weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa waxa weeye isku daygoodii ugu dambeeyay mana ku jiraan hadda waxa weeye firigtii ugu dambeysay ku jiraan waa firigtana waxa weeye dee waa ku sii ruux togaynaayo firigta ugu dambeysana waa ka daminaynaa waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo haligay meydkooda iyo dhaawacooda ay urursan doonaan iyagu waxay yiraahdeen agoomeeye agoomeeyaanu dhigaynaa agoomeeyahay ku faanayeen agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay shalayna ku dhignay berrina ku dhigi doonaa Cabdixakiin oo markaa intaas